Mareykanka ayaa soo afjaray taageerada uu siinayo xulafadiisa dagaalka ka wada dalka Yemen colaadahaas oo galay sanadkii lixaad ayay ku dhimatay sida la rumaysan yahay 11,000 oo qof. Waa in la soo afjaro colaadaha Yemen, ayuu yidhi madaxweyne Joe Biden oo jeedinaya khudbadiisa ugu horreysay uu ku aadan siyaasadda arrimaha dalkiisa. Labadii madaxweyne ee xukunka uga horreeyay madaxweyne Joe Biden ayaa taageero u fidin jiray howlgalka uu Sacuudigu horkacayo ee ka dhanka ah xoogaga Xuutiyiinta ee Yemen. Colaadahaas ay horseedeen in malaayiin shacab ah oo dalka u dhashay inay gaajo ugu dhintaan. Dagaalka u dhexeeya dowladda taagta daran ee Yemen iyo jabhadda Xuutiyiinta ayaa bilowday sanadkii 2014, waxaana uu sii xogsaday sanad kadib. Markii xukuumadu gacan ka heshay 9 waddan oo carab ah uuna hoggaaminayo dalka Sacuudiga, Sacuudiguna uu taageero ka helayo Mareykanka, UK iyo Faransiiska. Waa Hibe Ibrahim, Star TV.